war wadankan dhalinyar ba amalkay ku xirantay war wadankan ilaaliya war bam la tuuray oo lagu tuuro xafiiska wax xafiiska kaliya magaalada ugu qurux badan leeyahay magaalada maaliyadu war bam lagu tuuro meel dad abri ay joogan oo dad masaakiin beeg washmaan ba jira dad ba jira ninka dambiile tuuray muxuu yahay Sheikh Maxamed Saciid Sawir khadiib ka masajidka Huuda ee magaalada Buurma ahla gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolada Awdal iyo Sanaal waxa uu maanta ka hadlay qarax bambaano oo khasaare kooban soobay waxa uu maanta kula dadaarmay bulshada magaalada Buurma in ay ilaashadaan amniga ay ku sugan yihiin waxaanu sheekhu arintaas u sababeyay qarax aan dhibaato badan geysan oo lala beegsaday xafiiska wasaaradda maaliyadda ku leedahay magaalada Buurma oo ilaa hadda lahayn cidii ka dambeysay falkaasi sheekha oo arintaasi iyo arimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu yiri beesha dhexe iyo darifada marka la leeyahay waa erya la soo tuuray waxbaan isku darsanay dadkan al-ahd wal-mithaq ballan baa la galay waxbaa la wada dhistay waxbaa la wada leeyahay war waxbaa la wada leeyahay la isku darsaday ninkeen yiraahdo waxba lama wada leeyahay waa beentiisa aniga isoo diray waxbaa la wada leeyahay toban sanadood buu daahir yar madaxweyne ka ah magaalada Soomaaliland kuma dafiray wakas ma dadti madaxweyne shir ka hawa maanta oo walan haysta maanta tani madaxweyne ka noqon inta soo wasiir ba ku leenahay madaxweyne ku xigeen bad ka tahay gudoomiyaha baarlamaanka ugu sarreeya ku xigeen iyad leedahay jananaad ku leedahay war wadankan dhalinyar ba amalkay ku xirantay war wadankan ilaaliya war bam la tuuray oo lagu tuuro xafiiska wax xafiiska kaliya magaalada ugu qurux badan leeyahay magaalada maaliyadu war bam lagu tuuro meel dad abri ay joogan oo dad masaakiin beeg washmaan ba jira dad ba jira ninka dambiile tuuraya muxuu yahay macaduba lagu tuuraya ayaa lagu tuuraya war gobnimo ma waxaas waa gunnimo ninka halka bam ku tuuraya wallahi billahi gobnimo ma war adduunku wuxuu dhaafay waxa la dhaafay waxa dagaal leeyahay oo dhamaanayaaba ma kiiban dib ugu noqono ilaa way dhawciilini nidaamkeena oo dhan hadii la waayo cashuur la qaada iyo nidaam la waayo wallahi inuu masaajidkaasi masaajid noqonayni fawdada haday dhacdo dad badan oo waxa jira fawdada jicil ninka walaalkaaya ee ku dhow ayaa adiga ayaa wallahi ku bilaa qaysanaya bal inta jaamacadda tala magaalada Buurma ay inta soo baxaysa eeg inta dhalinyar soo baxaysa inta wax baranaysa inta qalin sidee tabal eeg war dhulkan inaan ku noolaano oo wax kala soo baxnaan u baahnaay oo cilmigiina wax kala soo baxdaan maanta wadadu way muhiim waddo waa tal isku dhaafay wadada maanta Ilaahay uu keenay ee imka seerfagii la waday halka muxuu ahaa ay soo xidhaysa muxuu booramiye la wiiyay isku xidhaysay waa noloshiina koobad weeyaan Soomaa waa wadadu waa nolol badda kalunkan ka soo qaadanayna waa barin waa bari way naqadan la naadirhi qariib bari way dhawdahay wadada imbada ma sugeynay warma markay wadanka noo bilaabmay baan hadan iyan ciyaarna wala isku xiraya dhuko dhan war waxa soo khayrada inoo maqane war wax badan bay inoo soo socdo wanaag inoo soo socda war ilaahay inaan ka yaabno war dhulkeena aan ilaashanno maxamed abdullahi dabshid karsan tv magaalada Buurma